qofkii xajiya aan rafas iyo fisqi aan samaynin oo saas xajkiisa ku soo dhameysto rajaca ka yowmi waladatu ummu maalinkay hooyadiisa dhashay dembi amuu lahaa maalinkaasoo kale isagoo ahuu soo laabanaya maanta waa maalin weyn ilaahay baan u mahadinaynaa subxaanahu watacaala isagaan u shukrinaynaa lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid إلهي النعمة وحنا نقول شكرنا إن نعمة الإسلام والإيمان وحنا نقول شكرنا إن عدد المسلمين إنه نقدر دقي وحنا نقول شكرنا إن ركن من أركان الإسلام ما تير تيرك مسلمين تكمل ذا إن أجنو إن مش عن ضمان تين أجنو وأن الله يقوم هذين إن سبحانه وتعالى وهذا قيد إن وقت بلا هو قال لك جوجو أيها محضر في حد كلا صوص هاي هاي كذبنا وحنا كحي جاي تاس أو qotada sanadkan Soomaaliya la soo siiyay ahayd 12,500 oo haaji anagoo wariyay bariga dawladda Saudiya oo walaalaha aanahay walaal shaqiiq aan oo runtii ka oosanay wali bay inay wax noogu daraan inkastoo hadda ka horaanay jawaabti helin laakiin waxa maanta aan gacanta ku haynaa waa intaas intii ba maanta waxay taas markii aan ka soo laabanay waxa dhacay tartanka shirkadaha وحي تبارا رنتي عن كدة دالني إني سي عدلي أو ترتمان أو مدحة قرن كان أي جوكتي أو رئيس الوزراء كل جوكتين أي أو مدحة هنا سوى كروا أها مدحة قرن كوردن رنتي سنة كان حاجة اهتمام جونية أي سي أي أدنى نوغو متابعين أي تي مركي لغا سوى قدبو شركة دي أي صوبة حين لدوميو هو دوا نرجوغا ولالكي لدومي علي فارح كدبنا وحالة باللابي ku xigay tartankii shirkadaha duulimaadka oo Ilaahay calaf uga dhigay daalo inay soo baxday iyadoo taasna waliba ay u dhaxaysay intaanay shirkadaha tayraanka tartamin qiimihii xajki in la gooyay oo sanadkan sanadkii hore sidoo ahaa marka la fiiriyo runtii wax laga dhimay aan isleeyahay xajka Soomaaliya taariikhdiisa waa markii ugu horeysay ee qiimo uu joogay uu hoos uga degay inay sanadkan tahay mise ma aha inta la xasuusan yahay ما جرتا مت كله يا سنه ها سنه كانوا خفيف سنه الحمد لله تاس ورنتي مدحد اد او شقيين اي اد متابعين او حج كسنه كان اهتمام غونيا رنتي اي سيين اهتمام ك حج ك دولته اي سينيساي رنتي ما يرين رئيس الوزاره يوم مدحوينه با دور لبه بين كهرمي اهيد بو مدحينا الى هدليي حقي وحمريان رئيس الوزراء سدوا كله وتاجيهن حاجة الصومالية إنه نبتكو حجيو إن شاء الله تعالى تي مركا لصور دافعي دال إلهي نسيب كذا كده جاي عبارة بيشقدو صوص عتي ما أنت إلهي وح ناس ورجليي طول ما ديدي وجوه ريي حجيد الصومالية ذا إنه يدورة أو أي أي فنتي كبحين لبما قالوا وين وأي كم تهاي مقدشو يهر جيسا ila hadda intaan hubno saddex duulimaad ayaa hawada ku jirto ama degay baqaar kooda ayaa baxay galabta 10 saac iyo barna mid kale la rajaynayo muqdisho inay ka baxdo guud ahaan muqdisho maanta waxaa la filayaa inay ka baxdo 422 haaji hargeysana waxaaba ka baxay oo loo ogyahay inay baxeen 465 tiradaas oo la isu geeyay waa 587 haaji maantay inay Saudi Arabia ay ka degayaan dhamaan ay Madiina u jeheysanayaan ayaan insha Allah taala ayaan ognahay marka sanadkan runtii xajka ehtimaam gooni ah bay xukuumada gelisay taas oo wiliba ay keentay xajiga Soomaaliyeed ee baxaya ee dhikaarkiisa xataa inuu madaxweynaha isagoo si shakhsi ah u bixiyo oo ehtimaam gooni ah ayay tusanaysa waxaan ku dadaali doonaa wixii tabar bani aadana inaan dhamaanteen u wada adeegno xujeeyda Soomaaliyeed xujeeyda Soomaaliyeed xaggana waxaa diyaar ku amaanta qunsuliyadda iyo safaaraduba Madiina iyo Jeddah diyaar bay ku yihiin looma kala harin maalin hoga laga joogo madaxweynaha uu Saudiiga aaday meeshaan isku aragnay safiirka iyo qunsulka ee wasiirka dibadda uu gana la joogay dhamaan madaxweynaha wuxuu yiri saf hal idinku ku jiro xujeeyda inaad u adeegtaan baan idinka baahna amarkaasuu siiyay runtii way wada taagan yihiin iyaguna insha Allah taala Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu nagu asturo oo sanadkan meeshii aad bay jaam u tahay diyaaradaha hadda kacay labadaas aan fiirinayay
dadka dhoofay badankooda waxaan dhigi karaa 167 waa dad 76 jira dad dabay u badnaa dhalinyaradu aad bay ugu yaray taas oo keentay xajajkii baaqday iyo sanadkii dhawaa iyo dadkii da'da ahaa la celiyay ayaa runtii keentay marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu guuleeyo amalkaas dhamaanteena xujeeda Soomaaliyeed waxaan leeyahay jazaakum allah khayr waad ogtihiin oo xajka iyo qiimihiisa waad ogtihiin nabiga sallallahu alayhi wasallam afdalul a'maal baa la weydiiyey xadiiskii abu hurayra عمل ما هو فضل بدن قال إيمان بالله ورسوله وهو فضل بدن بيري الله يا رسولك سو لرميه ما هو خيغي دهن جهاد في سبيل الله ما هو خيغي دهن قال حج مبرور حج لو بارين ما فالو حديث كي كلنا و هو ها قفكي حجيه ان رفث يا فسق ان سمينين او ساس حجكي سو كسو دمهيستو رجع كيوم ولدته امه maalinkay hooyadiisa dhashay dambi amuu lahaa maalinkaas oo kale isagu ah uu soo laabanayo waxaan leeyahay xujeeda Soomaaliyeed fadhiga dirar iyo qeyla qeyla iyo in aad la isaga yareeyo la isu dulqaato la is qaato la isu sabro la is eeb asturo la isu gurmado sanadkan waxa kale oo guula Soomaalidu hal meel bay degan yihiin dhamaantood meel kasta ay Soomaali ama Hargeysa ka xajiyo xajiga Muqdisho ka xajiyo ama Garoow ka baxay saddexdaas meelood diyaaradu ka kacayaan hal meel bay degan yihiin halkaas meelna waxaan leeyahay isugu dulqaata dhamaantiina laba maro aad baad wadataan midna ma tusanaysa dhamaantiina baytulahay xaraam baad u xajisan midna ma tusanaysa dhamaantiina madiina ziyaranaysan midna ma tusanaysa dhamaantiina minaad istaagaysan midna ma tusanaysa dhamaantiina arafaad baad istaagaysa midna ma tusanaysa dhamaantiina minaad imaanaysan midna ma tusanaysa dhamaantiina baytulahay xaraam baad dawaafaysan dhamaantiina jamaaradkii baad tuuranaysan waxa soo dhana waa amal jamaaci ah oo tusinaya midnimada shariicada islaamku waa midnimo waxaan rajaynayaa xajkii midnimadii ugu fiican ee Soomaalida ka qaado inuu xajkan Ilaahay nooga dhigo